السلام عليكم صاحبي حجرة حب دغانو دادك قار أولا موقودة إني فتو ديهين أولوغ آذي إني قطر كيهين حالة نفسيقة أي قفك تمرتيسة يسمع ديسة عن مغال كان كلو ذاك دونا كان عادو أو ديلا تمعادة يشرف تقف دادكونا أي كنا عان حانك له ومغال كان كوتو سندونا تساليال أي حلياش وهايان قفك دونيا إنو دوي عدهاس كقورو سودة هذا صاحبي يا حنكا عصنا يا إن المقال كان لايك سارتو سيدو كان الجنال كا أدي ولا صاحبته وسبسكرايب أي نون سار جنال كا هديان جوده هو قالنا مقال كنا ما هبلغن ككوات أي دلا سمعة دقفك تتكونا أي كل بصدان وابنت اسمو جنتا يين وقف عمدت كله وناجي ستوسو عيادت كخار ككلفته إن أي بين شيئان بينها هي آت وديريان حاكمدة إن أي بون بونيان جوله هذا يهور مركة أي جارين أما سو كرديين حقيقة بينتا غور اي غارتبا واي فشيلانتا مركا اي بلشدو اوغاتانا وحاي ابورتا اين او هوس او دعو احترامكا اي وناغا قفكا لو هايي إلا اي غارتو اين قفكو او وايو حرير كوديسان دا عدنمو ايو سودوين او بلشدا كهيلو اسكجر اين اد بين شك حيطا هدي اي يرتاي اما اد امين سنتاي اين اي تاي بين آن سيفود لغو اوغان كرين حبدخن كلاوات اي قفكا سمعدي سديلا وعنان تبادن وحاجرة داد قلاداتك كدع iyo gafafkooda u raadiya sabab cid kale ka timid ama aanaanteeda cid kale u xambaaraya waxaase aynan dareensaneyn in qofka oo khiran waaya qaladaadkiisu ay tahay calaamad muujinaysa inuu mas'uul ka ahayn ficiladiisa waxa ay khubarada cilmiga bulshada xaqiijiyeen in qofka oo qaladaadkiisa qaadan waaya ay tahay calaamad bulshada ku xeeran ee arkaysa ee ka qaadan karto inaanu xilkas ahayn ama diyaar u ahayn inuu mas'uuliyadiisa qaato taasina ka fogeynaysa dadka la jira sidoo kale hol aad aqoonteeda ama xirfadeeda aqoon u leedahay ha uga joogsan cabsi aad ka qabto inuu khalad ka dhaco sidoo kale hadii uu gaf ka dhaco hoosha aad haysatana qiimee qaado mas'uuliyadiisa adiga oo aan ka gabanna u sheeg cidda ay tahay inay ogaato khaladkaas waxa kaliya ee muhiimka ahi waa inaad daraaseyso sidoo uu ku dhacay kalana soo baxdo casharo aad ka barato xeelada iyo waayo aragnimada aad kaga badbaadi karto in uu khaladkaasi mar kale soo noqdo habdhaqanka saddexaad ee qofka sumcadiisa dila waa qofka oo qarsada dareenkiisa ha qarsan dareenkaaga dhabta ah in qofku uu dareenkiisa dhabta ah qariyaa waa calaamad muujinaysa inaanu ku dhac u lahayn uusan ku dhiiran karin galaangalka iyo la macaamilka bulshada ku xeeran waxaa jiri kara sababo kala duwan oo qofka ku kalifaya inuu dareenkiisa qariyo waana suurtagal in mararka qaarkood suurtagal loo arko in la qariyo dareenka laakiin waxa ay khubaradu ku waafaqsan yihiin in joogteynteeda ama si guud marka loo qiimeeyo ay tahay calaamad fulinimo ah inaad dareenkaaga aad qarisaa waa calaamad kamid ah calaamadaha lagu garto qofka fuliga ku dadaal inaad dareenkaaga muujiso dareenkaaga oo aad qarisaa waa khilaaf iyo isla jaanqaadiwa ku dhex jira naftaada iyo dareenkaaga waana arin uu qof kasta oo indhahaaga iyo wajigaaga eega dareemi karo sidaas awgeed inaad dareenkaaga qariso waxaa ka fiican inaad bareerahaaga dhigto sababtiisana sheeg hadii lagu qanciyana aad tanaasusho waa sida kaliya ee qofka heer kasta uu xiriirkiinu gaarsiisan yahay uu ku qiri karo inaad run badan tahay kalsooni dheeraad ahna ku gelisa bulshada habdhaqanka afraad ee sumcadda iyo qiimaha qofka hoos u dhigaa waa isla qumanaanta waa dabeecadaha dabiiciga ee aadamaha in la kala aragti duwanaado in laba qof ay doodi dhex marto waa muhiim haddii dood iyo aragti isdhaafsi la isu yimaado inaad aragtidaada si cilmi iyo caqli ku dhisan u difaac laakiin ha noqon qof markasta ku hoolan rumaynta fikirka uu qabo xitaa haddii sheeko caadi ah la wadaagayo ogow in dadka kalena ay xaq u leeyihiin inay aragtidooda muujiyaan xitaa haddii aad adigu ka saxanta in dood kasta aad ku gacan saraysaa yayna noqon ujeedadaadu ugu weyn balse ha noqoto inaad aragtidaada soo dhigto xujadaadana caddayso xitaa haddii aanu qofka u dhegaysanaya ku qancin habdhaqanka shanaad ee hoos u dhiga qofka qiimihiisa waa qofka oo wax kasta ceeb la'aan u raadiya in
hawl kasta oo aad qabaneysa ay noqoto mid ceeb la'aan ah oo dhameystiran waa arin wanaagsan. Waana waxa ugu fiican ee aadamaha oo dhami ay hiigsadaan marka ay hawl ku dhaqaaqaan. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, suurtagal ma tahay in wax kasta ay ceeb la'aan ku dhameystirmaan? Jawaabta su'aashaasi waa maya, oo dabeecadaha adduunyada ayaaba sidaas caddaynaysa. Haddii aad ceeb la'aan wax kasta u raadisaa, ay khubarada caafimaadka kaaga digayaan in waxa kaliya ee aad ka faa'iidi doonto u yahay khalkhal neerfeed iyo caafimaad daro. Hawl kasta oo aad bilaabaysa, sida ugu quruxda badan u qorshee adiga oo aqoon iyo waayo aragnimo u adeegsanaya una talo badsanaya. Laakiin u sii talagal inay shay kasta u fashilmi karo ama galdalooyin aan marka hore la sii filanaynin yeelan karo. Qodobka ugu dambeeya ayaa aad u muhiim ah. Wax kasta aad bilaabayso, ha ka dhigin inay noqdaan wax ceeb la'aan. Bilowga ayaa wax walba